gudoomiyaha xisbiga daryeelka iyo cadaaladda u cidhiya saraakiil ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waxa ay soo dhaweeyeen shir dib u heshiisiin oo dhowaan kusoo gabagaboobay deegaano ka tirsan somalilan faysal maxamed aadan fifa ayaa warbixinta warkan inoo soo diray injineer faysal cali waraabe hoggaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka u cid way weeliyaan saraakiisha sare oo ka tirsan isla xisbigaasi u cid oo saanka kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga u cid ku leeyahay magaalada hargeysa ay waxay si midaysan u bogaadiyeen tallaabada xukuumadda somalilan ka gaadhay shirkii ka soconayay deegaano ka tirsan gobollada bari ee somalilan kuwaasi oo lagu turxaan saarayay qaybo ka mid a beelaha dega bariga somalilan oo in badan somalilan xukuumadihii kala dambeeyey ka jiray wax ka tirsanayay waana kan injineer faysal cali waraabe hoggaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka u cid sidoo kale cabdirashiid basbaas oo ka mid ah xubnaha guddida fulinta ee xisbigaasi oo wadajir u bogaadinaya xukuumadda maanta waxaan doonnaa inaanu hambalyeenno una mahadnaqno akhyaarta ka soo shaqaysay shirkii orbogays degmada orbogays ugu horeeyo wasiirka biyaha master baashe cali jaamac iyo cali baashe maxamed shire iyo ismaaciil cabdi xasan ismaaciil dheere oo ah bara saabkii ku-xigeenkii hore ee sanaag iyo cuqaasha ayaanu aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa go-aankaa fiican ay qaateen inay diiwaangelinta qaataan somalilan ka qayb galaan diiwaangelinteeda xuquuqdooda muujiyaan muwaadinnimo iyagoo weliba shirka u socdana ay haddana sanaag bari koonfureed ee ka socotay ee magaalansa ay diiwaangelinta oy gacana ku shiriyeen gacanna ay food ku ririyeen aada iyo aada baan u hambalyeynaynaa waxaan hambalyeynaa inaguna dowladdu inay rool fiican ka ciyaartay iyadana hambalyeynaynaa waxaan arkanaa inay tahay arrin lagu dayan karo amba ficil lagu dayan karo inkastoo ay ahayd dowladdu intaanay diiwaangelintu bilaabin sidii lagu heshiiyey in deegaamadaas iyo deegaanka sool in si wada jira wacyigelin cusub oo ka fidsan tii gobolka loo galay maada ay tahay markii horeysay iyagoo ay diiwaangelinta ka qayb geliyeen in la qabto oo dowladdu taa ka habsaantay inkastoo ahaa go-aan qaran oo lagu gaadhay xafiiska madaxweynaha lagu gaadhay haddana waxaan tahanideynaynaa shirkaasi shir waxaan kasoo baxay waa shir cadowgeenu ku dhiman doono dadkeenu ku fiixan doono tusisa in somalilan ha iska jiitantabi marka dambe meel khayr qabta oo wanaag leh isku timo shirkan jaraa-id waxaan u qabanay qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu mahadnaqaan u dirno shirkii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada orbogays shirkaas waxaan runtii mahadnaq aan u diraynaa kow wasiirka biyaha baasha cali jaamac ilaahay khayra ka siiyo dadaalka badan uu shirkaa u galay oo runtii aan u malaynayo inaanu shirkuba qabsoomin haddii aanu isagu aanu maaragtay dabada ka riixayn waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa cali baashe maxamuud shire qaashe waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa ismaaciil cabdi xasan fara dheere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka sanaag waxaan mahadnaq u diraynaa cuqaashi iyo nabadoonnada waxaanay dhanka kale fariin u direen mas-uuliyiintani dadka dega deganahan gobollada bariga fog ee somalilan iyagoona ugu baaqay inay qaataan nabadaynta iyo sidoo kale heshiisiinta beelaha diratu ka dhaxayso ee dega deganadaasi iyo inay ka qayb galaan qaadashada kaadhka codbixinta ee gogol xaadhka u noqon doonta doorashooyinka somalilan lagu wado inay ka qarsamaan horaanta sannadda 2017-ka gobolka sool waxaa kusoo socota diiwaangelintii dowladda waxaan ka codsanaynaa sidii hadda aanu cergaabo kusoo aragnay oo kale in waqti ka horeysa intaan meesha commissionku aanu tegin inay dowladdu gacan ka bixiso in diiwaangelin in lagu sameeyo dadkaa wacyigelin oo runtii laga yaabo meelo badan oo dee aan horeba loo tegin baa la tegi karaa xalal badan baa la keeni karaa inay dowladdu gacan ka geysato reer soolo waxaan leeyahay bal idinkee lafteennu dee wacyigelin badan sii sameeya mustaqbalkooda ka fakarno aynu ka fekerin kursiga aan u addoonayo dadkeena maanta talada haya waa inaan eegnaa 70% waa dhalinyaro inaan mustaqbalkooda ku ciyaarna oyn qabiil nabigeena caleyhi salaam u fiiri inaynu maanta isticmaalna
وحيتين وقف كسر عمل كيس الرأي إن كشغينا بويه. وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تفيق عالمي جاسومالي كيبل مجلة درجيسة.